Boqosho odayaasha iyo guddida beelaha degmooyinka Qoryaale, Gabagabo iyo Nasiyaha gobolka Togdheer oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Burco ayaa ku dhawaaqay shir weyn ay kaga tashanayaan danaha beeshaasi oo ka qabsoomi doona gobolka Togdheer bisha 10-aad 20-keeda. Waxaana cuqaashan odayaashan iyo waliba guddidani ku baaqeen in laga soo qayb galo shirkaasi. Halkan waxaanu ku joognaa guddidii iyo cuqaashii reerka la yiraahdo Gaashaanbuur Axmed Faarax. Waxaanu shir ugu qabanaynaa shirkan jaraa'id iclaan ama ogeysiin aanu siinayno beesha magaceeda aan hor u tilmaamay dabadi iyo gudaba, oo aanu ugu baaqayno inay isugu yimaadaan shir insha allah u dhici doona bisha Oktoobar 20-keeda. Sidaa daraaddeed waxaanu beelaha aanu magacooda soo kor ku tilma hore u tilmaanay ku tilma u sheegaynaa qurbajoogooda iyo qolqoljoogoodaba inay muddada iyada ilaaliyaan shirkaas oo ka dhici doona gobolka Togdheer, lagana hadli doono danaha beeshan iyada halkan aanu kaga hadlayno. Intaa la yidhi baan raacsanahay. Haddaanu guddidanahay cuqaasha, waxaanu isku raacsanahay waxa iyaga jooga ee golaha taagan iyo inta suuqa joogtaaba intaa guddoomiyaha iyo ninka kale guddida ay yidhaahdeen. Annaga waa cuqaasha iyo guddidii reer Gaashaanbuur Axmed Faarax waxaan ka aaminaa shir beesha oo maaratay lagu qaban doono gobolka Togdheer, waxaana laga tashan doona marka waxyaaba badan maaratay dalka jira iyo maaratay aanu eegnay. Waan ka maarmoyn inaan maaratay markaa shir qabsanno aanu danaha iyaga iyo maaratay iyo danaha waddankaba kaga tashanno ayaanu shirkan u qabanay insha allah bismillaahi kariim. Waxaanu noqon doonaa shir maaratay wax dalka iyo dadka anfaca ka soo baxdo insha allah waqtigiisuna waa 20-ka bisha Oktoobar. Waxaanu faraynaa dadka aan ogeysiinaynaa dibad iyo gudaba in waqtiga la ilaaliyo si miisaan iyo muglana looga soo qaybgalo insha allah bismillaahi kariim. Inaan u jeedino baaq shir ay qabanayso Gaashaanbuur Axmed Faarax lagu qaban doono gobolka Togdheer bisha Oktoobar 20-keeda dhammaan beeshu intay ka kooban tahay, hadday tahay gudo iyo hadday tahay dabad, waxaanu codsanaynaa gaadhsiinaynaa in shirkaa la ixtiraamo laga soo qayb galo. Shirkaasoo ah ayaka tashiga iyo waxa weeye danaha beesha laga wada hadli doono. Shirka waxaanu codsanaynaa in la ixtiraamo dhici doona bisha Oktoobar 20-keeda. Qolqoljoog iyo qurbajoog waa in shirkaa la ixtiraamaa, muddada la ilaaliyaa. Shirka waxyaabaha uu ku saabsan yahay ka hor dhici maynay ma shirkaas oo ka soo hormaray shirarkii la qaban jiray duruufo jira aawadeed hore looga soo mariyay ayaanu shirkan ku baaqaynaa. Horta marka ugu horreysa kolay shir qarandubisa oo laga dowladda laga soo horjeeda ama dalka laga soo horjeeda ma aha, waxa weeye shir danaha beesha laga tashanayo, taasoo jirta duruufo badan jira aawadeed lagaga tashan doono haddii Allahu ka dhigo. Reerku danihiisa markay eegeen xaaladda dalka iminka ka jirta waxa weeye inay ka tashadaan aayahooda iyo danahoodaba. Shirkaa waxaan leenahay sida odayaasha hore soo sheegeen waqtigiisa ha la ilaaliyo sababtoo ay tahay shirkani wuxuu ka hadlayaa aaya ka tashi. Waxaanu ogeysiinaynaa in laga soo qayb galo shirkaasuna waxa shir lagaga tashanayo aayaha iyo danaha reerka iyo beesha ayaa lagaga tashan doona insha allahu tacaala. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.